dadka naafada ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la geersiyay 57 gaari oo nooca naafada ah. Sida warbixintan magaalada Kismaayo ay noogu soo dirtay wariyeena Ayaan Ismaaciil Ayaan Aragsan. Ku dhawaad 75 ka mid ah curyaaminta ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta loo qaybiyay gawaarida curyaaminta, gawaarida naafada, iyadoona hay'adda Himilo ay ugu deeqday curyaamada gawaaridani. Munaasabadan loogu qaybinayay gawaarida curyaaminta ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Himilo iyo gudoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaa maanta gabagabeynaynaa oo aan qaybinaynaa gaarigacmada curyaaminta loogu talagalay. Waa iska bilow koley Kismaayo intay la egtahay iyo xaafadeeda intay kalihiin iyo balceeda aad kala garanaysaan. 25 xabo soolarna waad garanaysaan. Waa cirbad lagu riday bad bay la mid tahay. Koley waa bilow fiican, wax la'aan bay dhaantaa. Waxaana muhiim ah dadka degan deegaanka iyo guud ahaan dowladdaba inay ayaga ay wax qabsadaan baa muhiim ah. Laakiin waxaan waa un caawin waaye ilaahi baa un gacantiisa dadka deeqdaaya wax oo qof bilaadana u keenay. Hadda wax ay kordhinayso hadda saasama leh. Aad ugu hambalyeynayaa, waxaan ka wada shaqaynay muddo bil aadan ku dhex jirnay sidii loo soo xuli lahaa 75 qof oo curyaaminta ahaa. Waa irbad bad ku dhacday runtii markii laga hadlo. Xaafad kaste ugu yaraan 1,000 baa joogta curyaamina maanta oo qaab kasta iskugu jira. Markii la yiraa 15 xab baa laga soo qabtay 15 qof, waxay noqonaysaa wax yar. Marka 75 xabo 75 qof curyaaminta laga soo qoraa la yiri waa ka soo qornay annaga iyo wakiilada hay'adaha waa u gudbinay. Curyaamada run ahaantii xaq badan bay leeyihiin. Waa dad walaaladan oo naafa ummadda bulshadana ka mid ah. Qaybaha bulshada ee cagaha iyo indhaha qabtana la mid ah nolosha ay rabaan rabaa. Waxaan leenahay ciddii sida kambaniga Similo iyo AM ee caawisay inay arintaas ay soo kordhiyaan 400 oo ruux ayaa joogta magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee degmada Mudane Cabdi Barre. Waxaa haray 75 qof oo curyaaminta oo la siinayo mataqaanaaye gaari lagu riixayo. Runtii waxa weeye marka anaga waxaan hadba la soconaa hadba meesha horumarku u socdo iyo meesha dadka dhiirigelinayso iyo meesha dadku waxtaraysaan la socdaa. Qofna ma gooni qiimo noogu ma laha, qofna darajo gaar ma siinayno, qofna ma gooni ma soo dhaweynayno. Waa curyaan waxa la siinayo. Marka curyaan la siinayo kuwa magacooda curyaanka sheeganayana waxay inay raalli ku noqdaan oo ayaga wax la siinayo markaa kaan u mahad celiyaan madaxaan. Anaga intaasaa naga quseyso. Markii aad iyo aad baan u soo dhawaanaa ku hadlay magaca degmada Kismaayo, barnaamijkan barnaamij muhiim ah weeye. Inta ka faa'iideysanaysana waxa weeye intaas anaga dantanada maslaxadana intaas weeye hal qof ma ahan. Markii ugu horeysay oo deeqo noocaan oo kale la gaarsiiyo naafada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ayaan Ismaaciil, Africa Cable TV, Kismaayo.